hadda kor may ogaay Soomaali bantu reer Shabeelle iyo dhaqansho caalamka iyo sambandhigoyen Soomaali bantu reer Shabeelle iyo lamugood in iyo dhaqan iyo hayna caalamka markas tusoyan bal in ka sheekay bal arantas inta ka dhamaatayad ee walaa arintaas ee horta qoomiyad walba waxay leedahay dhaqan ayaga u gooni ay leedahay gabi ahaanba dhaqankii aan ku leenay maarday amada reer Shabeelle aan dadku u lahayn ee maamulka Soomaalida aan ku leenay gabi ahaantiisa maamulka Soomaalida gabi ahaanba qabki ayay ka bixisay dhaqanka la ayaa la qaatay waxaa fiican maarday dhaqamadaasa la qaadanaysaa dadka ardayda maanta dhaqamada filibiniyata dadka dalka gabi ahaanba dhaqanka ayna amada gabi ahaanba waa la duubi walaal Ayaka,
Second hill, my man, I'm a ballo, dale oxygen. Second hill, my man, Rafa, kiss a marnivo oxygen. Second hill, my man, that can't even get you on oxygen. Second hill, my man.